السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كسودو جنالك حنجي شو جامعة ugu horeysay ee dunida yaa aasaasay xagee lagu aasaasay qaaradee dalkee magaaladee fikradda in jaamacad la dhigtaa maray galbeed baa keenay mise muslimiin magaceed jaamacadaasi fadlan intaanan muuqaalka guda gelin subscribe channel-ka saar muuqaalkana like saar lana wadaag asxaabtaada jaamacadii ugu horeysay ee dunida waxaa la aasaasay sanadkii 859 miilaadiga waxaana laga aasaasay qaaradda Afrika dalka Morocco magaaladiisa Fes waxaana aasaastay gabar muslimad ah oo lagu magacaabo Faadima al-Fihriye al-Qurayshiye Faadima al-Fihriye waxay ahayd gabar aad u yar markii ay u soo guureen magaalada Qayrawaan ee dalkaasi Morocco ama Maghrib Faadima waa ay guursatay iyada iyo ninkeeduba waxay isla noqdeen ganacsadayaal muddo kadib waxaa geeriyooday ninkeeda iyo aabaheed Faadima aabaheed ma dhalin caruur kale oo aan ka ahayn iyada iyo gabar kale oo lagu magacaabo Maryam al-Fihriye Faadima aabaheed waxa uu aad ugu dadaalay tarbiyadooda Faadima iyo walaasheed waxay dhaxleen hantidii aabaheed oo aad u badneyd Faadima qaybteedii waxay go'aansatay inay hantidaasi ku ballaariso masjidka muslimiinta oo ay ku tukanayeen oo aad u yar ah waxayna masjidka u iibisay dhul aad u baaxad weyn dhismihiisa oo bilowday xilligii lagu guda jiray bishii Ramadaan 245 Hijriga Faadima waa ay ku guuleysatay inay ballaariso masjidka aadna u qurxisay Faadima waxaa lagu neynaasi jiray Ummul Baniin waxaana sidaas loo yiri inay aad wax u sadaqaysan jirtay jaamacadii ugu horeysay ee dunida ee ay aasaastay Faadima al-Fihriye waxaa lagu magacaabaa jaamacadda al-Qurawiyiinta waxaana maanta wax ka barta dadka kala yimaada daafaha caalamka jaamacaddan waxaa ka qalin jebiyey dad badan oo dunida wax ku soo kordhiyay waxaana ka mid ahaa Maxamed Idriis oo ahaa nin muslim ah ahaana ninkii ugu horeeyay ee zawra qariirada dunida haddaba Soomaali ahaan iyo muslimiin ahaan waxaan aaminsanahay ama naga dhaadhacsan in xadaaradda dunida iyo horumarka ay keeneen reer galbeedku taasina waxaa keenaysa inaan la muujin waxyaalaha islaamku ay ikhtiraaceen halka waxay reer galbeedku ikhtiraacaan lagu dhigto iskoolada laguna qoro buugaagta ana aamino inay wax walba hindiseen